gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isbedello ku sameeyay qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyaasha degmooyinka Kaaraan, Xamarweyne, Waaber iyo Hilwaa. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere ayaa warbaahinta u akhriyay wareegtadaasi ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka ee nambar 6 soona baxay 12kii bishii 2019, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee nambarkiisu yahay 116 soona baxay 6da bisha 8aad 2013, markuu arkay sharciga shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar nambarkiisuna yahay 28 bis ee 21kii bishii 2019 soo baxay, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dardargelinta iyo horumarinta xag amni, nadaafad iyo bilic. Wuxuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xilalkii ka qaaday gudoomiyaasha soo socda. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan waxaa laga qaaday xilkii gudoomiyenimo, waxaana kusimaha gudoomiyaha degmada Kaaraan sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo gudoomiye cusub mudane Deeq Xasan Shiiqow oo hadda ah gudoomi ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga. Waxaa xilkii laga qaaday gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, waxaana kusimaha gudoomiyaha degmada Xamarweyne sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo gudoomiye cusub mudane Maxamed Axmed Iidow oo hadda ah gudoomi ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii gudoomiyenimo laga qaaday gudoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, waxaana kusimaha gudoomiyaha degmada Waaberi sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo gudoomiye cusub mudane Jamaal Cali Maxamed oo hadda ah gudoomi ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii gudoomiyenimo laga qaaday gudoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle, waxaana gudoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa loo magacaabay mudane Mira Salaad Dhuxulow. Waxaan u rajaynayaa gudoomiyaha cusub iyo kusimayaasha inay sii dardargeliyaan howlaha shaqo ee loo haya shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho. Mun Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.